agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland oo wareysi gaara siinayay telefishinka Star ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay ku hayaan ateennada ka dhex taagan gudaha magaalada Hargeysa iyo xanuunada inay keenaan iyo inaanay keenin. Agaasimaha oo aan weydiinay ayaa ugu horreyn waxa uu kaga jawaabay sidatan: taawarro ay taagtaan shirkadaha isgaarsiintu, taawaradaas oo aan ahayn muhiimaddu aanay ahayn in biruun la taage ay tahay in anteen la dul saaro. Marka dee anteen la dul saarayna maaha inaad de bir taagto, waxaad u baahan tahay inaad meel sare aad saarto runtii, meeshaas sare ama guri fooqa ha noqoto dushi, ama ha noqoto inaad bir yar taagto aada u dhuuban, ama inaad bir weyn taagto sida inta inaga dalkeenna ku badan. Laakiin waxaa la dul saaraa qalab anteeno loo yaqaano. Qalabkaasna waa qalabka dee fudaydinaya isgaarsiintii. De haddaanu qalabkaasi jirin, may dhaceen wax isgaarsiin may dhaceen. Taas waxay noo in fudaydisay inaga ahaan in Soomaaliland waxa weeye birahan anteenooyinka la dul saaro waxay leeyihiin range gaara oo loogu talagalay oo baawar leedhaa. Baawarka ay soo deynayaan baa saameyn keeni kara ama aan keeni karin. Runtii hay-adaha international oo isugu jira qolaha qaar caafimaad iyo qaar isgaarsiineed ba waxbay ka qoreen oo dokumentiyada internetka ku jira way jiraan oo laga akhrisan karaa. Fluctuations badan oo isbedbedel badan oo dhinaca warbixina ahayna way jiraan. Waxyaaba badan oo la isku raacay waxay ka mid yihiin in baawarku hadduu xoogan yahay ay dhibaato ku keenayaan dadka shicibka ah, baawarka in la yareeyaana ay muhiim tahay si aanay wax dhibaato ah ku keenin. Sida awadeed waxaa jira qalab loogu talagalay in lagu qiyaaso xaddi inta leego baawar ay soo deynayaan oo wasaaradda hadda ka hol jirto keenistiisi iyo ay iminka wax weyn stabkii u dambeeya uu marayo, iyo sidoo kale criteria loogu talagalay si loo raaco baawarka inteen leegba looga baahan yahay inay shirkadu soo daayaan. Taasaan ku xadidi karnaa exactly waxa soo bixi kara ma yahay wixii saxda ahaa mise waa qalad. Wax caddayn ah oo iminka si toos ah loogu haya ma jirto oo la odhan karo qofkaasu si toos u sameeyey. Laakiin waxyaabo kala ku raaci kara oo dee waxyaabo wada socdaa keeni kara in xanuunka noocaas ahay dhaco oo keliya maaha dee anteenadu keliya, sidaan sheegayna baawarkay ku xidhan tahay. Shirkadaha isgaarsiinta sida aan warbixinahooda ku hayno baawarkii loogu talagalay, rangekii loogu talagalay baa ilaa hadda ku sugan yihiin. Waana mid markastaan kula talino oo u sheegno in marka ay taawar taaganayaan iyo marka ay qalab saarayaan iyo marka ay qalab ka bedelayaanba ay wasaaradda la soo xidhiidhaan si loo ogaado heerka uu mariyo baawarkaasi markasta. Marka tala ahaan anagu ama wasaarad ahaan anagu waxaan kusoo jeedinaynaa markasta baawar rangekii loogu talagalayo in aan markasta halkiisii aan ku sugayno haddo aleydo. Hirarka, qaybta hirarkaada iminka ay weydiisay, qaybta hirarku waxaa loo yaqaanaa frequency. Oo frequency-gu waxa weeye sida dhulka loo blan gareeyo ayaa loo blan gareeya hawadana. Oo hawadu maaha isku siidays. Shirkadaha isgaarsiintu qaybba ka isticmaalaan, shirkadaha TV-duna qaybba ka isticmaalaan. Marka qaybta uu shirkadi u baahan tahay waa inuu marka hore codsi wasaaradda keensataa, wasaaradduna ay eegtaa halkee bannaan wax laga siin karaa, kadibna laga siiyaa, kadibna sanadkii lagaga qaada kiro bille ah. Kirada billaha ah waxay ku waajibaysaa shirkaddu inay ka shaqaysiiso qaybtii kiraysata. Haddii shirkaddu ay ka shaqaysiin waydo, wasaaraddu way kala noqonaysaa, waxayna siinaysaa ciddii diyaarka u ah inay markaa isticmaasho. Marka dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo dhammaan shirkadaha TV-yadaba xiriirka noocaas ah baa naga dhexeeya. Waana kala qaalisan yihiin hawadu sida u kala qaybta loogu badan yahay baa ka qaalisan qaybta loogu yar yahay. Waana aadna iyo aadna u ballaaran tahay. Waxaanan haysanaa iminka gacanta ku haynaa qalab lagu maamulayo oo lagu ogaanayo inta sida sharci darrada ah oo isticmaasha oo keliya maaha TV-yada, waxay isticmaalaa radio-yada, waxay isticmaalaa in dowladdu inuu isticmaasha wax weeye in si gaar ah loogu ilaaliyo qaybaha ciidamadeena iyo damdamiska iyo kuwa lamidka ah ay isticmaalaan inaan laga dhexgelin shirkadaha kale aanay ka dhexgelin. Waana mid aad u muhiim ah ilaalinteeda iyo kabarhaynteeda. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.